madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waftigii luxdanaa ee uu hogaaminaya ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee magaalada Addis Ababa ee Polo International. waxaana halkaasi waftiga madaxweynaha ku qaabilay kuna soo dhaweeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi mudane Demeke Makanon, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda dalkaasi. madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya gaar ahaan kuwa loo carbiyay soo dhaweynta madaxweynayaasha. intaasi kadib madaxweynaha ayaa qadar nasasho ku qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaana loo galbiyay dhinaca qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya halkaasoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed uu madaxweynaha iyo waftigiisa qada sharaf ugu sameeyay. sidoo kale soo dhaweynta loo sameeyay waftiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxda safaaradda Soomaaliland ee dalka Itoobiya. madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa gudagali doona howlaha shaqo ee u yimaadeen dalka Itoobiya kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.